qofku marka uu qaato talaalka muxuu dareemi karaa waxa kula ku weydiinayaa talaalkan in la qaato ma qasab ah ka dhaqtar ahaan waxaan kula talinayaa qofkii fursad ahayna inuu talaalka qaato uu ka faa'iideysto sida la wadaagay in waddanka Noori waxa ka bilaabmay talaalka koronaha ee maanta waxaan ku suganahay goobaha lagu talagalay goob kamida oo ku taala ee xaafadda loo yaqaan Galbeedan ama sadarka magaalada Oslo marka maanta barnaamijka waxaan noogu martay Dr. Ahmed oo ka howlgala magaalada Oslo oo aan jecelahay su'aalo ku saabsan talaalka inaan weydiino Dr. ku soo dhaw Dr. Saashoor isoo weydiinay waxa weeye sababta loo qaadanaya talaalkani maxay tahay Jamaal ku soo dhaw xaruntan ee talaalka lagu qaatay Biidal Gamble Oslo ay ku taal magaalada Oslo sababta loo qaadanay talaalku waxa uu naga difaacayaa in xanuunkan safmareenka ee COVID-19 wuxuuna ka hortagay xanuunkaas inuu sii faafo oo ummadu dhan u gaaro waxa waana muhiim weeye in la qaato si nolosheenii caadiga ahayd aan ugu soo laaban karno Dr. Maasan tahay sidee baa loo qaadan karaa talaalka marka uu gaaro waqtigaagi waxa kula soo xiri doona biidalka qaybta oo qaabilsan caafimaadka haddii aad ku ogolaato inaad talaalkaas qaadato waxaa lagu siin doonaa qaybtii koowaad amba dooskii ugu horreeyay sidee baa loo kala horumarinayaa ama sidee baa loo kala siinayaa mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa dadka waayeelka waayo xanuunkuna u nugul yihiin waana u dhiman karaan waayeelada waxaa ku xigaya dadka da'doodu ay meel dhexaad ka tahay laakiin xanuunada halista qaba amba de aan xanuunkaas u nuglan karaan waxaa ku sii xigi doona shaqaalaha caafimaadka markaas waxa xiga waxa la fiirin doonaa qof walba da'diisa ee ah qof walba qofku ku weyn yahay ayuu ka hor qaadan doonaa talaalkaas Dr. Saashoor u dambeysan ku weydiinay waxa weeye qofku marka uu qaato talaalka muxuu dareemi karaa waxa kula ku weydiinayaa talaalkan in la qaato ma qasab ah waxa dhici karta maalinka qofka la talaalay maalinka ku xigta in dadka qaarkood ay dareemaan madax xanuun yar wareer yar amba daal ambase meeshii qofkii laga talaalay oo wax yar xanuun ka dareemay talaalkani qasab maaha laakiinse ka dhakhtar ahaan waxaan kula talinayaa qofkii fursad ahayna inuu talaalka qaato uu ka faa'iideysto